السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان أمة المسلمين تعمل بيجوكتو وحن لي رمضان مبارك رمضان كريم إن شاء الله صوم فن صوم في السفلاء كرواقية بش بش يا عحمار انت يا دمك الله انت حجت انت النورنا حريستك أكو أبهن الله سيجو يا وحن ربي أرين يا رينا كهام دار روي مانتا أو عن سوشيال ميديا أحد دار دو أنقو أركي إن هرتا دكتور من ده ألفين شماكة إني ما أكنه ضد ما أكنه هذا إصدار سن إنهم يعني هل كان خراب ده ألفين أنا لا بعرف ما أنكره أنا دكتور من دكتور حواي عبد الناصر شماكة كمير سوفر يستن ما بالي ما إيهم ما كانت من ده بعد حواي تاد ما أكنه صورة الصوب صارتي يوحى الصوب صار كل ورقة أو دميلة كانت أنا مش شيء كريم sidaa ugu yareen bari inoo dambeeyay baraha bulshada waxa ku soo badanayay waxyaabo een qeyr caadada ah oo la yaab leh waxaas oo ah een in labadii qof oo kala tagaya xitaa oo isfuraya oo nin iyo maruudiisa ahaan jiray in ay dadka marxaati galiyaan een ama ay waliba een waxyaabihi ay ku kala tageen oo fuxshi ah banaanka ay keenaan een way inoo dambeeyay hablaa la furay iyo habli hablaa kala tagay een dhagihiinu way ku badnayd inaad maqashaan laakiin sababaha ka dambeeya iyo een waxaasi waxa sababay ayad suudinaysay een horta qodobka koobaad hadii aan ku horeyno een labadan qof ee lamaanaha ah ee Ilaahay een calafkaas kugu daray een horta in ay meel isla gaari waayaan ama ay noqoto un een igu sawir noloshooda dhan waxa uu sabab ah ayaan oran karaa in social media la keeno een arrimaha qoyska een siiba ninka ragga ah een mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan in reerkiisa een ama zawjadiisa ay noqoto mid guriga hawshiisa iyo isaga een arrimihiisa ee dabcan ku filato oo guriga iyo ilmo korinta iyo hawlahaasi een reerka in ayadu ay hawadiso gacanta ku hayso een halka ninka ragga mas'uuliyadda saaran ay tahay in reerka isaga mas'uuliyadiisa iyo masiirkiisa iyo arrimaha guud ee reerkaasi taladiisa qoseeya uu qabto een hadaba baraha bulshada taasi waa ka duwan tahay lamaanaha inta badan baraha bulshada isticmaala een waxa ayaan dhaweeyd halkan aan kala wadaagnay oo dabcan aad arkayseen in een shaadiye sharaf iyo aftaayre oo ahaa lamaanaha Soomaalida kuwooda een qudayashada mudan dalcan dhalinyaradu oran jiray oo kuwa ugu degan markaas farxadda xagooda dilay ah ugu degan jiray aha in laftirkooda uu soo kala dhaxgalay mid madow aad u weyn een kaasi oo ilaa heer baraha bulshada ay tabiyaan yiraahdaan ee wa isfureen wala furay iyo waxyaabo aan kaasa ee markaa waxa marka ka qayb qaadanay nolosha qoyska iyo khilaafaadka ee iyo burburka waxa qayb ka noqon kara in nolosha private ka lagu talagalay la keeno ee media ee waxyaabo aan munaasab ahayn ee sida iyadoo cunto afka isku galgelinayo iyadoo dabta iskaga jeefo iyadoo waxyaabo markaasi ee xitaa diiniyan mid jiraa laga xishoodo wanaagsan ay lamaanuhu ku soo bandhigaan ee baraha bulshada een inta badan marka lamaanahaas iyaga ee ma noqdaan kuwa isku waara oo dacidabcan lamaanihii loo garan jiray caadiga ah noqda een waxay inta badan u badnaan doonaan igu sawir iyo een yaani haajigeega waan jeclahay iyo tayda iyo ana ka daran iyo adu oraah oo ii dhaha oo bulshada maqashiya ayaad dabcan yaa ku sababayaa oran kara een waxaana xaqiiqaa markii miidiyaha la duubayo een waa la faraxsan yahay waa la qoslayaa laakiin dhibaatooyinka kale ee host lagu qarinayo hadii banaanka la keeno ayaa ka sii balaaya badan een waxaan arrinkeen maanta ku soo qaadanaynaa oo doonayna inaan kaga hadalno een Sharma Boy oo aad ku taqaanaan heesaha raafka ah een oo dabcan bariyihi inoo dambeeyay ama samada samadihi inoo dambeeyay baa dhalinyarada aad u taageeri jireen een iyo xaaskiisa oo marwa leeyahay ee milyoon maanka een oo waagu horan hadii dabcan lamaano aad iyo aad isku fiican ahaay oo dhowr mar hadda heesis la qaadayay ee dabcan waxa la oran karaa lamaano isku fiican aha een walow een Sharma Boy uu san ahaay nin youtuber ah oo uu yahay nin fanaan hadana een waxyaabo maartay aan munaasab ahayn ayaa ka fakaday oo in meesha laga sheegana boonay een waxyaabahaasi oo ah een xaaskiisi hadii ay kala tageen si kasto ay ku kala tageen ba een bini'aadmiga isku dirkiisa ayaa badan oo nixdiisa ayaa badan een in isku dir labadan qofna waxa keenay karta horta in dhaxdooda wax uu inay ka bilaawmaan
walaa qof oo si dhab ah isku jecel oo nolosha isku qanacsan ee horta isku dir kaliya kuma kacaan laakiin waxay kaga faa'iideysanayaan dadka in ay ka helaan dureel yar oo laga gali karo ama irid yar oo banaan oo laga gali karo kaasi oo qofkaasi laga cadaadin karo ama toosh loogu ifin karo waxyaabo kale oo khaladaad oo mid kale u leeyahay een marka hadii madmadu u soo dhax galay ee sharma boy oo ay kala tageen xaaskiisa ee kolaba iyo kolaba ee si ay ku kala tageen ba een wuxuu soo faristay social media isagoo cadeynaya inay kala tageen muslimaanka oo ay tahay laga bilaabo hadda walaashii ay tahay ee hase yeeshee aysan ahayn dad intaas ku kala go'aya oo ubad ay isku hayaan oo wiil ay u dhashay een marka waxa uu ku fishilmay ee baraha bulshada uu soo dhigay ayaa waxa yahay een in uu yiri xaaskayga waxay isticmaalaysay een kaniin bituul yiraahdo oo iskaga celiyo een ama lagula dagaalamo een uurka ama inay yacni ugxanta wax qaada dabcan ay markaasi ay gudbiso fertilization inay gudbiso een looga hortago ay isticmaalaysay een marka intaan wada joognay baa in yar mooyaan inta ka hor uu isticmaalaysay xeebo caynkaasa oon habooneyn marka qofkani marka markuu social media soo fariisanayo ee dabcan waxaan is oran karaa een anigu kolaba ahaanteeda marka ra'yigeyga aan fiiriyo qof walba yahay ra'yigiisa weeyaan een anigu qofka isaga maskaxiyan inuu caadi ila yahay ilama aha ama daroogu isticmaalay ama uu qaadiraysan yahay waxba si kaca een sababtoo ah waxaan arkayseen oo kale fatun ballaarka iyo ninkeedii ayadana sidoo kale waa isfurnay ismaan qurun ee social media hana taa ma arkayseen xeeba caynkaasa shay sharaf baa yaan dhaweydahay ee tana taagan ee boqolaal kala taagan oo muxuu ahay waxyaaba caynkaasa quseeya een marka akhrisuunka la jooga ayay ka mid tahay iyo waxyaabaha la yaabka iyadoo oo haddana ee bil barakaysan oo ramadaan lagu jiro ee ma ahayn haddana waxyaaba caynkaasa in social mediaha la keeno oo reerka haddii kala tegayaan xitaa ay si caadi ugu kala tagaan oo aysan arrimaha iyaga ah iyo familkooda iyo wixii dhex maray ee muxuu ahaa bannaanka la keeno ee ma wanaagsana ee sharma boy sidoo kale hadaladiisa ama qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in uu yiri nin saaxiibka ayaa raaxda iga toogtay ee ninkaasi oo ula jeeda ee sida loo badinayo walow hadduusan ku dhawaaqin laakiin saaxiibo badan oo uu leeyahay ayuu hal qof ka beegsaday ee wuxuuna sheegay nin aan wax badan isla soo qabanay ee shaqooyin badan isla sameynay oo saaxiib qaali ii ahaa ayaa dhabarka iga toogtay mar la weydiiyey oo la yiri ma muxuu ahaa wiilka youtube u hayayba deeq daraja la oran jirayba may wuxuu yiri ninkaasi maaha ninkaas walaal baa nahay ee ma aha waa qof kale ayuu yiri marka dadku waxay u badinayaan inuu yahay maslax mideeye ayaa u badinayaa isku soo guraanadu hadalka isaga ah waxaa ka faa'iidaystay oo meel uu sharma boy madaxa kala gala lahaa cunaagii weynaa kaabafuugaha ee loo yaqaana dar calasow kaasi oo raadiya un xogta khaldan sidii qofkan ugu weeraeri lahaa ama qofkani uu wax un meel uga soo geli lahaa ee daahir calisow waa ninkaa da'diisa ad arkaan ee hadda shaashadan kaga muuqdo ee waayeelka ee run ahaantii nin weyn weeyaan mana dabcan sidii hadda nin weyn oo sodoga ama heerkaas da'daas joogo uu u hadli lahaa uma hadlo inta badan waxuuna ku caanbaxay aad ku tagaranaysaan in haweenka la caayo hablaha la caayo iyo waxyaaba caynkaasa oo haweenka hablaha sidan iyo hablaha yacni dhiibatay iyo waxyaaba caynkaasa in uu hablaha ka sheego hase yeeshee hadda maanta waxa uu ku dhegan yahay sharma boy sharma boy iyo isaguna waad ogeedeen in colaad aad u badan dhex martay walow beriyan oo dambeeyey xoogaa heshiisa yar ahayeen haddana waxaa oran karaa wiil adeerkii oo sharma boy hadda daahir calisow isma qaybsan karaan da ahaan maskax ahaan iyo si allaba waxay noqotaba isma qaybsan karaan waa wiil adeerkii aan idhaahno oo daahir calisow waa nin odaya dabcan oo muxuu ahaay intaasi leeg isku qayrma marka wuxuu mudan yahay daahir calisow inuu idhaahdo warsaas ma ahayna sidaa yeel sharma boyo way kaa fakatay iyo waana ayuu lahaa laakiin inuu ku wiirsadosado laakiin inuu ku wiirsado u yidhaahdo maanta waxay waxaasa yaalla sharma boy ninkii sidaa ahaa isagoo qoslaya isagoo farxad muujinaya isagoo reerkaasi burburay ka faa'iidaysanaya inuu soo fariisto aad baa looga haboonaa waa wax aad iyo aad looga xumaada weyaan waxaa kale oo iga sii murug iyo dhibaato badan gabadhii maskiinta ahayd ninka ay kala tageen oo iyadana kala taga dabcan ninkaasi iyo howlaheedaba iskaga murugsan in haddana uu soo qaado uu yidhaahdo wiilka wuxuu ka shakiyey sharma boy wiilka in isaga uu dhalay in maslax mideeye uu dhalay ayuu ka shakiyey oo haddana labadii nin uu madax isku sii gelinayo marka daahir calisow marka waxaad moodaa kama shaqeeyo haba yaraatee wax nabada iyo wax heshiisa oo da'da hadda uu taagan yahay iyo ejka markani uu joogo waa ejkii lagu dhexdhexaadin lahaa dhallinyarada laisugu keeri lahaa labadii isdagaasha lagu heshiin lahaa waxyaabaha khilaafaadka caynkaasoo kale ah
ninkii ku dayasho mudna oo dadkan inuu gubaabiyo waaniyo dhalinyarada waxyaabahan uu uga digay maadaama social media uga soo horeeyay oo daahir cala soo ugu yaraan 20kii sano inuu dambeeyay uu social media ku jiray ayuu mudna laakiin maanta uu isku diro carruur yar yar oo adeer uu yahay dhaxdu ka shaqeeyo uu ka faa'iideysto cadaw uu noqdo run ahaantii wax aad iyo aad uga tacsiyeen inuu markaan nahay baahda baraha bulshada ama social media isticmaashay isoo gudbiyay waxyaabaha dhaca innaga oo ka duuleyna in yaani maxuu ahaay aan isku dirno madaab barakeysana joogo dadka waxyaabaha man madawga ku kala dhajiraana saaxiibaha waxaan leenahay daahir cala soo ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baq nin weyn waday baa tahay intaas la eeg tahay dhalinyaradan iyo walaalaha yaryarka dhalinyarada gacan qabo isku yaani maxuu ahaay heshiisii wixii khilaaf oo aragtaha ka faa'iideysan oo viisa ku raadinay hadii xitaa viisa ku raadinaysa saddex dhexaadnimo oo walaalnimo uga hadal gabadhan hadda miskiinta ah ee bisha barakeysan joogto ee jacaylkeedii iyo dabcan ninkii ay ubadka u haysay ay iswaayeen oo muruga iyo jiifwaaba iska qabto iyo social media dib ku jiraad ogtahay haddana in uu soo qaato yiraahdo wiilka wacal buu ahaa maslax midayaad alay wuxuu cadeeyey sharan booy sidaas isagoo sharan booy afkiisa ka dhigay gabadhina ay halkan baroordiiqii oo hino soo faristo leedahay anigu cunu geegay yaani afaaraha daahir cali subaan kala baxo waa wax aad iyo aad uga tacsiyeynayna run ahaantii bal adiguna fikirkaaga iyo waxay kula tahay commenti inuu ugu wadaag adigoo mahadsan haddii aad nagu cusanta nagu soo biirsa aad nolo jaanqaadigo hasha muuqaal xaqiiqada ku salaysan haddii horaan nolo joogtana ku mahadsan tahay muuqaalka like inoo saar mahadsanid.